waxaa sanad laga joogaa allaahu naxariistay dirkii loo geystay gudoomiyihii hore ee dhallinyarada degmada warta nabadda cabdiweli cabdi maxamed iyadoo kooxo hubeysan ay ku dileen isla degmada warta nabadda gudoomiyayaasha ururada dhallinyarada gobolka banaadir iyo weliba gudoomiyaha ku-xigeenka dhallinyarada gobolka banaadir oo maanta booqday qoyska marxuum cabdiweli ayaa waxa ay sheegeen inay ku xigan yihiin dirkii loo geystay wiilkooda waxaana ay sheegeen inay bilaabeen barnaamij ay ugu magac dareen xusuusa walaalka kaa oo ay taabigelinayaan dhallinyarada degmooyinka gobolka banaadir waxaana sidoo kale ay booqan doonaan qoysaska dhallinyarada wax ku oolka ay ka baxeen iyagoo gaarsiin doona waa najmi xuseen gudoomiyaha dhallinyarada degmada yaqshiid waxaa maanta booqasho ku joognaa guriga marxuun cabdiweli gudoomiyihii hore ee degmada warta nabadda oo gacan ka xaq daran ku dishay isagoo hawshiisa ku guda jiro marka waxaa booqasho u imaanay khadre cabdiweli oo sabi yar ah waa ka tiiraanyasanahay geeradii ku timid walaalkeen magaciiga gulad ibraahim jibaase ee gudoomiyaha degmada shibis maanta waxaan halkan isugu imaanay booqasho aan soo booqanay gabar yar oo dhalaela u naxariistay marxuum walaalkeen cabdiweli oo ramadaankii hore ku geeriyooday degmada warta nabadda iyo sidoo kale xaaskiisa runtii barnaamijkan waxaa isku soo abaabulay aan maantaan wadno dhammaan gudoomiyaalka dhallinyarada 17 degmo inkastoo maanta aysan halkan wada joogin oo shaqooyin ay ku kala maqan yihiin laakiin annagaa wakiil ka ah sidaa awgeed barnaamijkan waxaa la yidhahdaa xusuusa walaalka maxaan ku dhahdaa inkastoo maanta walaalaheen ay adduunyadaasi nala joogin oo waalidiintii iyo ehelkii ayagu ay dhaleenna ay maanta ka baxeenna kolay annaguna waxaan maanta halkaa unimaada inaan dareysiino inuu annagana dhankeennii uu ka maqan yahay ruuxaasi maanta dhintay oo isaga ayaga siday u dareemayaan tiinaayadaas mid lamid annaguna aan u dareemayno islamar ahaantaan la qaybsanno xaalad walba ay ku sugan yihiin aan xasuusinina mar walbaba inay annaga qofkaas oo maskaxdeena ku jiro aanan la ilaaweynin xilli walbana aan u imaan doono insha allah waxaan aada ugu faraxsanahay isku xirka dhallinyarada ay isku xiran yihiin siday isku booqanayaan siday isku jecel yihiin runtii waa wax aada u weyn waxaan ku dhahdaa programkan iyo programi kaloo intaan kasii badan insha allah way soo socdaan xasan gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada camal jajab inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaan halkan u imaanay walaalkeen cabdiweli allah u naxariisto gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada warta nabadda oo soonkii hore lagu dilay degmada warta nabadda waxaan maanta aan kusoo booqanay xaaskiisii iyo gabadhiisii yareed gurigan allah u naxariisto annagana ilaahay gadaashiisa lama fidnaayo waxaan maanta halkan aan ugu imaanay inaan soo garab istaagno eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday cabdiweli ilaan maanta haddii aan dayacno oo aan soo garab istaagi weyno anagana biro waxna sugaayo waay marka waxaan rabnaa walaalaheen aan isugu imaanay iyo xasuusta iyo alla kacabsiga maanta isugu imaanay 17 degmood waa idinkaga mahad celinaa anoo ku matalaayo anuu matalaayo gudoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir aana gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka banaadir waxaa isugu imaanay maanta waxaa waaye gabadhaan yariista ah aragtinteeda anagoo ku xasuusanayno ama sugeynay intaas caloosha hooyad ka suganayna inaan aragno wiilkii walaalkeen ahaay iguna matalaayay degmada warta nabadda iyaga ahaay gudoomiyaha dhallinyarada degmada warta nabadda ee dishay gacanka xaq daran kaasoo ku dhintay dhanka kale mid ka mid a qoyska oo ka baxay gudoomiyihii hore ee dhallinyarada degmada warta nabadda oo gudoomiyihii khidmadii loogu talagalay ayaa waxa ay u mahad celisay doorka ay ka qaateen dhallinyarada iyo weliba sida ay ugu dhiidhiyeen geerida ku timid wiilkooda cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho